daawadayaal maalmihii u dambeeyay waxaa si weyn siyaasadda Somaliland uga dhex muuqday arrinta la xidhiidha gudoominimada xisbiga kulmiye iyo waliba cidda lagu wareejinayo waxaana dad badan ay farta ku fiiqayaan siyaasiyiinta kala Maxamuud Xaashi Cabdi wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo waliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed haddaba marka xaal halkaasi marayo arrimahaas ayaynu bal eegi doonaa cidda gudoominimada lagu wareejinayo cidda lagu wareejinaynin haddii la wareejin waayo maxaa dhacaya arrimahaas ayaynu si kooban u eegi doonaa waxaana stuudiyaha labaad ee telefishinka nugula sugan bara sare Cabdi Cali Jaamac oo aqoon durugsan u leh xisbiga muddo dheerna ku jiray dabcan ilaa haddana sheegay in uu xisbigaas ka mid yahay oo si aan sharci ahayn looga saaray mudane ku soo dhawow ugu horeyn aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay markaad bal isdul taagta arrintan maxaa keenay xilligan horta bal ugu horeyn waad maasantay Bedri Kawsar iyo Sahan TV runtii waxaan filayaa maalmo dhaweyd baan dadku war helay iyadoo social media sawirada la wareejinayo marka dad badan baa isweydiiyay sidii toob maxaa soo kordhay marka waxay la tahay waxa weeyaan de waa loolankii hadii jeer loo gali jiray marka maaragtay hadii jeer ay soo dhaweeyay shirweynuhu soo dhaweeyay marka shirweynihii kulmiye waxa loo qoondeeyay waxa loo qabtay oo loo ballamay bisha March 2020 marka imika deela 5 bilood baa ka haray qiyaastii marka waxba horta afkooda kama inaan maqal ilaa imika magaranaysa raggan sawirradooda la wareejinayo iyaga waxba kama inaan maqal laakiin dadkii unba hadal haya marka waxa fiicnaan lahayd inay hadlaan haddii wax jiraan iyo haddaan jirin marka inagu waa faalla wixii aynu halkan ka sheegnaa si runtu tahay marka haddii faalladaasi waxay noqonaysaa deelarka waxa soo kiciyay kulay waxa weeyaan dareen baa jira oo waxa weeyaan xisbiguna sida dabeecadda u ahayd xisbiga kulmiye dogeyd mooyaane hadiya jeer wadmoodo inuu xisbigan kale uu danaynimka ka qaatay runtii waxa fiican ahayd inay ka leexdaan nasiib darro laakiin garanaysa ay iyaguna la mid noqdeen oo taasina waa keentay in xisbiyadeenu isku mid u noqdaan waxa weeyaan hadiya jeer xisbinimadu waxa isbarbar socda laba system baa isbarbar socda marka system reereed oo maxaan ku dhahaa reernimo lagu soo xulayo qofkii ama reere ku wada jiray marka hore magaranaysa heshiis siyaasadeed oo aan qorayn magaranaysa ay isku wareejinayaan ama ay isugu ballan qaadayaan iyo kii xisbiga caadiga marka horta marka imika si rasmi ah loo hadlay imika dad soo wareysato qolada maamulka xisbiga kulmiye joogta waxaan bay koranayaan shirweynaha lagu dooranayaa oo maxaan ku dhahdaa ninkii doonaya gudoomiyaha halkaas iska soo sharaxaya qof kastana uu soo sharaxi karaa ay buu koranaya moogti waana suuragal qof walba la doorto laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan in xagga dambe wara alkawaaliis bay dhahdaan in behind the curtain daa dabadiisa ayaa waxa ka socda ayaa wax lagu karinaya marka wax la soo kariyo cookida oo la soo kariyo la soo diyaariyay ayaa hadii jeer shirweynaha la keenaya magaranaysa oo laba reer oo kale ku soo heshiiyeen maxaan ku dhahdaa isaasoo kale saasi waa sidii aan ku soo saaray matalan Muuse kale aan gudoomiye Muuse ku soo saaray marka gudoomiyaha imika madaxweynaha waa sidoo doonayo waa isla farsamada doonayo in cid doonaysa imika inay cid kastoo doonaysa imika meeshii la wareegto waa isla farsamada doonaysa marka waa farsamo yar oo la bartay oo gaaban oo lagu soo boodiyo kursiga marka hadda ma isleedahay madaxweynuhu dariiqaas ayuu hadda mari doonaa inta shirweynaha xisbiga la gaadhin in si hoose jifooyinkaas isku arkaan sidaas miya waa tii aan soo maray tii mid la mid ah oo kale baa inkastoo de waqtiga isbedelay oo de maxaan ku dhahdaa imka xisbigu de ay noqonayso markii saddexaad uu soo saaro laba jeer buu soo saaray madaxweyne marka mar saddexaad buu la doonayay inuu dhalo madaxweyne marka de mar saddexaadka inuu dhali doonayo kale Ilaahay baa og the challenges way badan yihiin laakiin marna anigu maxaan ku dhahdaa mar walba laakiin anigu waxaan taageersanahay in xisbiyadu inoo jiraan xisbigii kulmiye xisbigii udub oo kale de imikaanu garanayna qiimihiisii dhaliil kasta ha lahaadee laakiin de qiimuhu inoo lahaa imikaanu garanayna kulmiye sidoo kale hadduu inaga burburo
isna qiimihiisa berri waynu garanayna markaan waxaa xisbiyada waaweyn had iyo jeer tis qaada waxa fiican inay naga baabiin laakiin gudahooda ay ka sameeyaan reform iyo dib u habeyn ay ka sameeyaan joogta laakiin hadday sheekadu noqoto maxaan ku dhahdaa salaan yaro kursiga lagaga soo boodo hadday noqoto hadday mar shaqayso oo laba jeer shaqaysay mar saddexaadka waad arki doontaa waxa weeye dhibaatooyin badan baa iman doona sidii madaxnimo loogu gaari lahaa kursiga mar walba ka dambaysa way adkaanaysaa marka waxaa loo baahan yahay in dadweynaha laga xoreeyo reernimada lafteeda laga xoreeyo ashkhaasta haysata iyaduna ee doonaysa inay xoorto ku qabsato iyadana laga xoreeyo dadku dadna xorriyaddooda ay helaan ama markaas siday doonaan wax u doortaan demokrasiga marka xisbiyadu waxaynu u baahannahay inay demokraati gudahooda ka noqdaan reernimadan iyo waxaana ay aad hoos ugu dhigaan haddaanay baabiin karaynba inay aad hoos ugu dhigaan halka imika de sheekaduba reernimo ku socoto sheekaduba de wax siyaasadii oo dhan reernimo ku socota waxaa la yidhaahaa guddoominimada xisbiga hadda kulmiye waxa ku hirdamaya ayaa la yidhaha waa maxamuud xaashi oo wasiirka hore madaxtooyada somalilan iyo wasiirka haatan ee arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed marka xisbigana adigu aqoon aada baad u leedahay markaa midkood hadduu madaxweynuhu dhabar ka taabto maxaa ka dhalan kara kula tahay halka waxa ka imanaya kulli waxa ka imanaya waxa suuragal ah laba mid bay noqonaysaa inuu de markaa ninka laga tagaa iska dul qaato xisbigana ka sii mid ahaado iyo inuu magaranaysa markaa uu yimaado meesha khilaaf yimaado markaa uu garab halkaa ka dilaaco annagu garab horaan hayn soo maaha garab hore ka dilaacaban hayn inuu garab kale noo soo go'o oo markaa dee aanu anagu iskaashanaha dhow markaa garabkaa kulmiye dee marka hore muddo waxa laga yaaba inuu kulmiye ahaado sida iyadoo kale marka dambe dee ama waa la heshiino uu kusoo noqon kulmiye ama sidaasuu kaga bixi doonaa oo uu kaga tegi doonaa marka dambe marka aniga waxay la tahay inay suuragal tahay in haddii midkood dhabarka taabto ama midkood uu caleema saaro sidii siilaanyaba uu sameeyey ee maxaan ku dhaha markuu muuse uu caleema saaray ay dhacday ama la ogaaday inuu xagga muuse u janjeero runtii iyadoo run ahaantii hadda aanu siilaanyo ka dhigi karaynin haddii ay golaha yimaadaan maxaan ku dhahdaa qoladii garabka toosinta maxaa loo jeeda garabka qolada garabka isbahaysiga dib u habeynta waxaan kaasi lahaayeen marka haddii garabkii hadday iman lahaayeen shirka dee siilaanyo hadduu muuse codkiisa siiyo oo ay tartamaan maxaan ku dhahdaa waxaa suuragal ahaan lahayd laakiin runtii dee weydka ama miisaankii uu leeyahay madaxweynaha siilaanyo uu lahaa markuu xagga muuse u ciiray bay islaahdeen weydkoo dhan baa xaggaa u ciiraya way saadaaliyeen waxaad moodaa inuu nahay mujtamac u fikiraa maxaan ku dhahdaa halka hadii jeer hebel maro kale saasoo kale inu fikirnaa marka runtii haddii sidoo kale dhacdo markaa oo maxaan ku dhahdaa mid kamida labadooda caleema saara ama dee nin kaloo saddexaadba dee hadii jeer waxba khasab maaha in laba qof lagu soo koobee dee waxaa dhici karta markaa in maxaan ku dhahdaa dee waa tii ina soo martay casharkaas wayna soo maray waa tii garab dilaacay garabkii maxaan ku dhahdaa wasiir xirsi iyo wasiir samaale iyo waa ku dilaacay maxaan ku dhahdaa maxamed biixi yunis iyo waa kuwii intooda badanna ku dambeeyey wadani ku dambeeyey tii oo kale inaynu maraa laga yaabaa oo dariiqu aan waxba ka duwanaan dariiqa hore markaa hadda xaal halkan marayo maxaa madaxweynaha la gudboon markaad adigu aqoontaada rogtay iyo aqoonta dheer ee xisbiga u leedahay aniga waxaa la gudboon taladeed waxa weeyaan inaan marka horeba 2 iyo 3 la odhan oo meesha way xidhan tahay laakiin maxaan ku dhahdaa golaha dhexe loo daayo madaxweynuhuna uu farax ka qaado arrinta oo madaxweynahani uu ka daayo ma garanaysaa madaxweynahan uu ka daayo madaxweynahan qoriisu dhiibka ka daayo oo haddii kale waxay noqonaysaa wada taariikh xun bay noqonaysaa inuu madaxweyne kasta yidhaahdo markaa aniguna hebel baan sii calaamadiyey oo kana yidhahdo anna hebel baan sii calaamadiyey marka waaba iska ciyaar marka demokrasiga waxba kama jiraan xisbinimadii waxba kama jiraan daawadayaalkaasi waxa uu ahaa bara sare cabdi cali jaamac oo aanu ka wareysanaynay arrinta la xidhiidha dhinaca guddoominimada xisbiga kulmiye iyo cidda lagu wareejinayo iyo xaalka xisbigaasi halka uu ku dambayn doonaba waraysigaa mid lamid a intaynu dib u kulmi doona haddii rabiidmo waa anigoo Patrick Osara waxaan idkaga tegayaa nabadgelyo.